nabadu waa halbeeg ay isku dhaafaan ummaduhu waa amurta ay ku saasan tahay faaladeena warku waana qalinkii Cumar Maxamed Farax Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay dowladnimada maanta ay ku naaloonayso ay ugu soo gaadhay nabad xidideysatay ee ka jirta dalka 230 sanadood ee la soo dhaafay taasi oo furay noqotay dowladdiiska iyo horumarka dalgu gaaray Soomaaliya waxay soo martay duruufo qalasana oo nabadgelyo darro oo dalku kaga soo gudbay wada hadal iyo isku tanaasul nabadgelyo darradu waa mid raatban ku yeelanaysa qof ilaa qaran waxaana ay ragaadinaysaa mustaqbalka jiilasha soo koraya iyo ummada guud ahaanba tusaale ahaan waxay dagaalada iyo colaado israafiyaan bulshooyinka adduunka waxaana halboog horumarkoodu ku xidhan yahay hadba xasiloonida ay haystaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay mar walba siyaasadeeda mudnaanta koowaad u ahaa inay adkeyso nabadgelyada dalka islamar ahaantaana wixii khilaafa lagu xaliyo dariiqa ku salaysan wada hadal hase ahaatee aqbali mayso inay daawato dad ka soo duulay deegaamada kala duwan ee dalkeeda dagaalka iyo colaadda ka wada waxaana hubaala in kooxahaasi ay ka sifayn doonto magaalada Laascaanood sidaas oo ay tahay xukuumadda Soomaaliland waxay ogolaashay inay wada hadal la yeelato dadkeeda cid kasta oo wax tabaraysa taasina waa sababta ay mar walba ugu baaqdo xabad joojin ay kooxaha huwanta ee isugu jira Puntland argagixisada iyo nabadeedku ay ku gacan saydaan waxa kale oo laga maarmaan ah in madax dhaqameedka gobolka Sool ay si qoto dheer uga fikiraan mustaqbalka bulshada ay u horseedeen qaska iyo qaxootiga kala waantoobaan jidka colaadda ee ay dadkoodii u soo waardeen ugu dambayn aynu u guntaano sidii aynu nabadgelyada ugu soo dabaali lahayn gobolka Sool kaasi oo cid walbeedani ugu jirto iyadoo bulshada deegaankaasina ay tahay inay doorkooda ka qaataan sidii loo heli lahaa xalka madabaysa intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Farax waxaana halkan idiin ka soo jeedinayaa arigoo Saabi Cabdi Goole.